wasiirka difaacaee shiinaha ayaa dhaliilay wuxuu ku tilmaamay caqliyadii dagaalkii qawooba uu sheegay inay ka aloosan tahay gobolka ashia basifiga waxaa sare ukacaysaa caqliyadii dagaalkii qabooba oo halis gelinaysa ammaanka ayuu yidhi lee isagoo ku daray in loo baahan yahay isqadarin aan loo baahnayn cawaandad iyo ismaqoonin lei shangfu oo ka hadlayay shirka shangari la dilog ee singapore ayaa dhowr jeer u duur xulay dowladda xafiiltanku ka dhexeeye ee mareykanka wasiirka difaacee shiinaha ayaa shirkan gudihiisa diiday inuu si rasmi ah ula kulmo dhiggiisa mareykanka xooghayaha difaacee mareykanka loyd austin ayaa isaguna dhankiisa shiinaha ku dhaliilay inayna diyaar u ahayn wadahadal militari oo lagu <laughs> gorfeeyo arrimahay isku maandhaafsan yihiin labada dal shiinaha iyo maraykanka ayaa isku diidan arrimo badan oo ay kamid yihiin taiwan iyo badda koonfureed ee shiinaha mareykanka ayaa sidoo kale shiinaha kusoo rogay cunaqabateyn la xidhiidha teknolojiyada semicondactorka ee loo adeegsado sameynta kombuuterada milatariga shiinaha ayaa xaddii sidoo kale dhaliillo culus usoo jeedayay mareykanka iyo canada tan ayaa ka dambeysay markii maraakiib katirsan ciidamada badda ee labada dal ee waqooyiga mareykanku ay si wada jir ah u mareen marinka taiwan ciidanka mareykanka ayaa sheegay in laba jeer ay ciidamada badda ee shiinuhu hor istaageen maraakiibtooda intii ay ku safrayeen marinka taiwan wasiirka difaacee shiinaha ayaa hadeel jeedintiisii shirka singabore su-aala ka keenay sababta ay ciidamada mareykanku roon dad ahaan ugu yimaadeenba marinka taiwan wuxuu sheegay inayna aqbalayn in xoriyada maaxista biyaha caalamiga ah looga faaiideysto xoog sheegasho iyo ismaquunin sarkaal ka tirsan booliska masar ayaa saddex askari oo israa'iiliyah ku dilay sohdinta labada dal israa-il ayaa sheegtay in laba askari oo ka tirsan ciidankooda uu dilay sarkaalkan masaariga ah iyagoo ilaalinaya goob militari oo xuduuda labada dal ku taala sarkaalkaas iyo askari kale oo israa'iiliya ayaa saacade kadib ku dhintay israsaasayn dhex martay gudaha israel ayaa milatarigu intaas ku daray muddo toban sano ka badan waa markii koowaad ay cid ku dhimato iska horimaad ka dhaca soohodinta labada dal ee masar yo israel ciidanka masar ayaa dhankiisa sheegay in askari ilaalinayay soohodintu uu ka tallaabay xuduudka labada dal isaga oo eryanaya rag ka ganacsada maandooriyayaasha sharci darrada ah wasiirka difaaca ee masar maxamed saki ayaa dhigiisa israail kula hadlay taleefanka si ay isula meel dhigaan habraacyo lagaga hortegayo soo laabashada dhacdadan oo kale masar waxay heshiis nabadeed iyo xilii diblomaasiyadeed la samaysay israail kunsagaal boqo iyo sagaalo toddobaatankii waa dalkii carbeed ee koowaad ee heshiis noocan ah la gala dowladda israael ra-iisul wasaaraha hindiya narendra modi ayaa ballanqaaday in ciqaab adag la marin doono cidda yeelata eedda shilkii tareen ee dalkaas ka dhacay maalintii jimcaha ugu yaraan laba boqoliyo sideed iyo sideetan qof ayaa ku dhintay halka -huh. siddeed boqol oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen isku dhac laba tareen ae ka dhacay gobolka odisha ee hindiya howlgalada samata bixinta rakaabkii tareenka ayaa mas-uuliyiintu sheegeen in lasoo afmeeray dhammaan dadkii ku xanibnaa tareenada isku dhacay ayaa lasoo saaray dhimasho ya dhaawac ka yihiinba ilaa hadda macda sababta keentay shilkan khasaaraha badan dhaliyey baadhitaano hordhaca ayaase tilmaamaya in cilad ku timi ishaarooyinka kale haga tareenadu ay tahay sababta musiibadan shilalka tareenada ee khasaaraha badan dhaliya ayaa aada iyo aada ugu soo noqnoqda dalka hindiya muuqaal argagax leh oo aybaahistay wakaalada wararkay roytrs ayaa muujinaya saraakiil ciidanka booliskaa oo subaxnimadii sabtida daad guraynaya madadkii shilka iyagoo ku daboolayana maryo cadcaad